بل ودينا إلهي بيجا مستحي الحمد لله رب العالمين يسود دعية ومد الصومالية ميل كستك شوكتان أنا فن كان أدوقي مليه هي هرانا سوق هذا هسي موسيقى وحولبا إلهي بانا يجا مدوبي وما هنقلت هاجيو هنكيجنا كومتشرو وايو مستقبل بماله فن كان موسيقى فنان والبا noloshiisa waxay ku dhamaatay meel adag iyo isagoo loo baahanayo marka waxaan isiri war waxaan intaan gabalku kugu dhicin waxa la yiraahdaa ama buur haw ama buur ku tiirsano way tiraahdaa Soomaalidu waa dhalinyarada tahay war waxaan iska dhig waxna baro marka saarkiisuna wuu iga dhamaaday dadkan committee-gan akhriyay qayb kamid ma aan wada gaarin laakiin qayb baan akhriyay bulshadana waxa la committee-ga marka qoraysaan war dadka wala caaya wixii la doono idaha aniga weligay baa la yimaagayo dhibaato maaha laakiin maskaxda soo mariya hadalkaad qoraysaan qoraalka maskaxda soo mariyo bal qiimeey anigu kuma noqonayo fan haminayga ma hayo haddaan doonayo waan joogi lahaa oo alaabtaydii iyo alaabashadeenkii waan walaaqan lahaa maalintii dhow su'aashaan weydiiyeyna maadaama ay bulshadu suugaan wax ku fahanto sheekhan weydiiyey iyo dhul wax la isugu sheego markaas si qurux badan buu iigu jawaabay bulshadana waxa leeyahay war carabkiina dib u liqa oo waan idin arkayn sheedankiina ruuxaye anigu ma soo socdo ilaa maalintan idin hor istaaga waxaan idin ogayaa ma soo socdo marka ilaahay baa iga madoobay alxamdulilaahi rabbil caalamiin waan ugu shukrinaqaya fanka qura kama tigin anigu waxaan laan jiray balwad fara badan ilaahay baa iga masaxay saaxiibaday iyo qolada fanka ku jirta iyo saaxiibada xidigaha geeskana waxaan leeyahay war saaxiib waxaan iska soo ururiya waan idin jeclahay waliba horta marka hore way kala sareeyaan balwada iska reeba ka bacdi marka dambe muusiga iska reeba dabadeed marba in iska reeba shadaadinta marba in bal reeba mar lama wada reebi karo marka balwada baa ka xumayd fanka laakiin waxaan idin leeyahay qofka waa loo duceeyaa ilaahu wax khayr la sii carabkay raacdaaye idinkana waan idin jeclahay aad baan idin salaamayaa guuliga gobonimo aan dilay walaal aad baad mahadsan hayo walaal thank you